gudinta maamulka gobolka Sool ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood ku xigeenka duqa degmada Laascaanood mas'uuliyiinta ayaa maanta munaasabada Ciid ul Adxa awgeed shacabka kula tagay mise jaamaca guud ee magaalada Laascaanood waxaana kala hadlay ugu baaqay inay dhexdooda isu naxariistaan, iscaawiyaan, isku duubnaadaan, wadajirna kaga baxaan xaaladda abaareed iyo sicir barreed uu keenay saameyntana ku yeeshay nolosha bulshada. Munaasabadda ciidda hambalyay u direen bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Sool degmada Laascaanood, ay ugu hambalyeen farxadda Ciid ul Adxa. Warreena waxaa halkaasi munaasabadda ciidda kula hadlay warbaahinta ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood Axmed Maxamuud Kowte. Saalix al-acmaal, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda barakeysan ee Ciid ul Adxa, guud ahaan shucuubta muslimiinta ah meel ay joogaanba, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aan soo qabannay muddadii 10 maalmood ahayd la soo dhaafay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciideeda in nagu gaarsiiyo bashar iyo barwaaqo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood ee wanaagsan ee sida wanaagsan ula shaqeeya maamulka golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, baaxadda saxaafadda, dhallinyarada, culimada, waayeelka, hablaha, baaxadda dhaqanka, dhammaan asxaabta kala duwan, qaraabada, cid kasta oo magaca iyo muuqaba aan isnaqaano iyo cid kasta aan isgaranaba, dhammaanteed iyo asxaabta gaarkaaba, dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan cid kasta oo muslimiina, gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland, gaar ahaan shacabka reer Laascaanood, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna warbaahinta kula hadlay, ayaa iyaguna halkaasi hambalyeeyay bogaadyo diray ehelkooda iyo qaraabadooda munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, horumar iyo barwaaqo aan rajaynaynaa. Happy ciid, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha caafimaadka dalka. Waxaan joognaa maanta gobolkii Sool ahaa magaaladiisii Laascaanood, si wacan baa looga ciiday oo nabad iyo amni ku jiro. Dhammaan waxaan hambalyada ciidda u dirayaa shaqaalaweynaha caafimaadka, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay xabi ciid, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid ul caafiya, ciid ul adxa mubaarak ayaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha adduunka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii acmaashii wanaagsanaa ay soo sameeyeen lagu abaalmariyo. Waa Barkad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.